khatar cusub oo ku soo korortay WhatsApp taleefankaaga waxaa lagu jabsan karaa sero calik. WhatsApp ayaa noqday mid ka mid ah aaladaha u nugul dambiilayaasha internetka iyadoo ay ugu wacan tahay caannimada iyo sahlanaanta helitaanka isticmaalayaasha. Khayaanada iyo tuugada ayaa adeegsada xeelado kala duwan si ay u khiyaameeyaan dhibbanayaasha oo ay uga qaataan xogtooda. Qaar ka mid ah noocyada caanka ah ee khiyaanada internetka ee WhatsApp waa khiyaanooyin phishing ah oo dadka isticmaala lagu khiyaaneeyo si ay u muujiyaan faahfaahintooda xasaasiga ah iyada oo loo marayo mareegaha ama fariimaha been abuurka ah ama meelaha la bixiyo xiriirinta si shakhsi ahaan loogu wareejiyo goob been abuur ah oo lumisa macluumaadka xasaasiga ah ama qadarka lacag la'aanta ah ee xisaabaadka bangiyada ee ku xiran telefoonka. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan weerar cusub oo sero calik ah ayaa sidoo kale soo shaac baxay. WhatsApp ayaa dhowaan furay ku dhowaad 1,000 qof oo ku kala nool in ka badan 20 wadan kuwaas oo lala beegsaday weerar casri ah oo eber calik sbiware ah. Sbiware-kan ayaan wax tallaabo ah uga baahnayn isticmaalayaasha, iyada oo lagu beegsanayo inta badan saxafiyiinta iyo kuwa bulshada rayidka ah, iyada oo welwel laga qabo arrimaha gaarka ah iyo xorriyadda hadalka. Jebinta welwelka leh ayaa la arkay bishii Disembar. WhatsApp-na waxay dabagal ku samaysay iyadoo la xiriirtay isticmaalayaasha ay saamaysay si ay ugu wargeliyaan jebinta iyagoo sidoo kale isku dayaya inay carqaladeeyaan iskudayga jabsiga. Waxay u gudbisay arrinta koox ilaaliya fadhigeedu yahay Kanada oo ku saabsan arrimaha internetka ee loo yaqaan Citizen Lab iyadoo la ogeysiinayo sharci fulinta iyo la howlgalayaasha warshadaha. Dhacdadu waxay muujinaysaa sida sbiware ganacsigu uu ugu soo baxayo khatar weyn waxayna ka dhigaysaa lagama maarmaan in sharci weyn lagu hubiyo faragelinta noocan ah ee qofka booskiisa gaarka ah. WhatsApp account la jabsaday. Shirkadda ayaa daaha ka qaaday in shakhsiyaad badan oo ku kala nool in ka badan 24 wadan lagu qabtay weerar casri ah oo eber guji sbiware ah oo lala xiriiriyey Paragon Solutions oo ah shirkad ilaalada Israel. Sbiware ku uma baahna isdhexgal isticmaale oo wuxuu dhex galay aaladaha isagoo diraya dukumeenti elektaroonig ah oo xaasidnimo ah kuwaas oo waxyeeleeyey bartilmaameedyada iyagoon aqoon u lahayn. Sero calik jabsiga ayaa si gaar ah u dhaga nugul sababtoo ah waxay u oggolaataa tuugada inay galaan aaladda bartilmaameedka iyada oo aan wax falgal ah laga samayn dhibanaha. Tani waxay ka dhigan tahay in sbiware ku uu si fudud u dhex gelin karo qalabka isagoo soo diraya fayl xaasidnimo ah oo siinaya tuugada inay si buuxda u galaan qalabka oo ay ku jiraan fariimaha sirta. Weerarka ayaa markii hore la ogaaday bishii December, waxaana WhatsApp ay tan iyo xilligaas qaaday tilaabooyin ay ku ogeysiinayso isticmaalayaasha ay dhibaatadu saamaysay, isla markaana ay carqaladayso iskudayga jabsiga. Iyada oo la adeegsanayo ka hortagga dembiyada iyo amniga qaranka, Paragon Solutions waxay ka iibisaa sbiware-keeda macaamiisha dowladda. Weerarkii ugu dambeeyey wuxuu keenay walaac xooggan oo ku saabsan kor u kaca ganacsiga ee sbiware calooshood u shaqaystayaal ah, oo ah warshad soo kordhaysa oo xiiso badan ka heshay cilmibaarayaasha iyo sidoo kale u doodayaasha sirta ah. Sida laga soo xigtay Scott Railton oo ah cilmibaare ka tirsan Citizen Lab, dhacdadani waxay ina xasuusinaysaa in sbiware calooshood u shaqaystayaal ah uu sii wado inuu sii faafo oo qaababka si xun loo isticmaalo ay soo baxayaan. Shirkaddu waxay kiiska u gudbisay Citizen Lab oo ah hay'ad gaar ah oo la socota weerarada sbiware. Shirkadda ayaa sidoo kale soo saartay warqad joojin ah Paragon Solutions oo ay ku dalbanayso shirkaddu inay joojiso howlaheeda waxyeelada leh. WhatsApp ma aysan shaacin hababka saxda ah ee loo isticmaalo in lagu raadraaco jabsiga dib loogu celiyo Paragon Solutions, laakiin waxay xaqiijisay in sharci fulinta iyo la howlgalayaasha warshadaha ay si firfircoon ugu lug leeyihiin baaritaanka. Sida laga soo xigtay khubarada sharciga tiknoolajiyada, weeraradani waxay daaha ka qaadayaan tixgelinno anshaxeed oo xun maadaama dhaqamadan oo kale ay ka yihiin qayb ka mid ah warshadaha sbiware ee ganacsiga. Marka ay tiknoolajiyada ilaaladu badato, tusaalahani waa in uu qof walba xasuusiyaa in suuqa ganacsiga ee sii fidaya laakiin aan sharciyaysnayn uu kordhinayo khataraha. Sida laga soo xigtay warbixinnada, shirkadda ka dambaysa sbiware, Paragon Solutions ayaa diiday inay ka hadasho eedeymaha. Dhowaan oo ay heshay Industrial Partners, shirkaddu waxay sheegtay inay bixiso qalab anshaxeed oo ku wajahan khatarta aan la xallin karin, laakiin macluumaadka ku saabsan khatarta sbiware waxay soo jeedinaysaa hooska madow ee hoos yimaada ku tiirsanaanta sii kordhaysa ee warshadaha ee tiknoolajiyada ilaalinta ganacsiga. WhatsApp ayaa u ballanqaaday isticmaalayaasha in la qaadi doono dhammaan tilaabooyinka lagama maarmaanka u ah si loo ilaaliyo sirtooda iyo in la joojiyo xadgudubyada kale ee dhacay. Waxay u xaqiijisay macaamiisheeda inay sii wadayso qaadista tilaabooyinka lagama maarmaanka u ah ilaalinta amniga isticmaalaha iyo ilaalinta awoodda dadku inay si gaar ah ula xidhiidhaan.